السلام عليكم ورحمة الله. في كسر دواد فيديو عصب أو كسرسان قابك SPSS كلوجو صوره بار شارت كارهان simple بار شارت مركا بار شارت كأنه هدو كلا صار دونا سدت هالكون نحن فوكس كسرنا كليات وحوية وقابك SPSS كلوجو صوره simple بار شارت قابك كدوم بالله صوره so for example صدق قابك كدوم باين تستونا متكوجو هرايا إنه مركوجو رسي جرافيستك under the graphics waxaad ka doorataa chart builder soo chart builder-ka ku dhufo chart builder-ka markaad ku dhufato waxaad heli doontaa inta badan dialog box-kan oo kule chart builder dialog box-kan wax kale kuma sheegayo wuxuu ku leeyahay kaliya waxaad hubisaa levels of measurement-ka data-da spaces-ka soo gelisay soo ka already waan soo hubinay marka okay baan ku dhufanayaa haddaan doonin inaad marka la aragto don't show this dialog again baad ku dhufanaysaa soo si aan mar dambe tusano waxaan ku dhufanayaa don't show kadibna okay baan ku dhufanayaa okay markaan idhaahdo kadib waxaan heli doonaa muxuu ahaay chart builder-kan aan heli doonaa chart builder-kaagani wuxuu ka kooban yahay 3 qaybood 4 qaybood buu mainly ka kooban yahay soo qaybta ugu horeysa variables-ka ku jira qaybtan waxa weeye waa chart preview uses example data waa halkan chart soo dhiganayno halkan wuxuu ka kooban yahay 2 qaybood qaybtan waxa weeye waa choose from okay maxaa doonaysaa inaad data ku muujiso graph noocaya marka bar chart markaad eeg bar chart markaad ku dul dhufato waxaad heli doontaa under different bar chart okay tusaale ahaan pie chart markaan ku dhufto ama area chart ama pie chart kala duwan baan doonaa so bar chart baan dooranayaa under the bar chart waxaan anu focus-ka sii saarayaa kaliya waxa weeye waa this one so this is called a simple bar chart double click see okay halkan uu ku imanayaa and reset so for example haddaad doonto ku dul dhufo soo daraagare halkan dhig marka chartkaadi halkan uu ku imanaya simple bar chartkaagi and saaman inta markaad samayso halkan variables-ka waxaanu ka dooraynaa variable-ka doonaysa inaad ku muujiso simple bar chartka so hadda bar charts-ka waxaanu ku muujin karnaa qualitative variable ama ha noqdo nominal ama ordinal ha noqdo tusaale ahaan gender-ko kale waan ku muujin karnaa marital status ko lamid education level ko lamid stress on job ko kale job satisfaction ko kale markaas afarta variable midka doonta aynu qaadano soo tusaale ahaan stress on job kaas aan qaato waan soo daraagalayna markaan soo daraagalay halka x axis kaan dhigaya markaan axis dhigo waan sii deynay so wuxuu ina siinaya variable-kaas categories ku sii lahaa oo very stressful somewhat stressful none or no stressful at all halka markaad marayso okay waad iska socon kartaa okay baad ku dhufan kartaa haddaad doonto under the basic elements can x axis y axis ku muuji so for example title isko kale title aan ku sii qoro okay title-ka anigu aan sii doorto title 2 baad dooran kartaa subtitles footnotes baad dooran kartaa title-ka maxaynu ka dhignaa okay so for example ina title-ka waxaanu ka dhigaynaa stress on let me say for example stress on job aynu ka dhigno kadibna okay baan ku dhufanayaa markaan okay ku dhufano waxaanu tagi doonaa muxuu ahaay output qaybta output-ka la geynaya so under the output waa kan bar chart-kan this is called simple bar chart another way aad isticmaali kartaa waxa weeye simple inaad mar kale doorato graphics-ka kadibna under the graphics aad ka sii doorato legacy dialogs under the legacy dialogs waxaad ka sii dooranaysaa bar chart so bar chart marka doorato wuxuu ku soo dhigayaa bar chart-iska bar chart marka this is simple cluster stacked hadda waxaan focus-kaadana waa simple ku dul dhufo waxaad ku tiraahdaa define the ku dhufo define variables-ka aad doonaysa aynu ku sameynaa maxaa stress-ka kii horena stress on job baan ku sameynay so ka waxaanu keenaynaa halkan ay ku qoran tahay categories-kan keenaya halka categories-ka markaad keento variable-kaaga halkan wuxuu ku soo dhigayaa paris represent number of cases cumulative number of cases other statistic percentage cases cumulative percentage cases marka number of cases which means frequency-ga ay noogu taagnaadaan halkan numbers-ka inoo soo dhigo so kaasaan ku dhufanayaa title-kaad halkan ka siin kartaa so xagga meel kalena oo title-ka waynu kaga qori karnaa marka hadda isagoo siisaas una idhaahdo okay markaan okay nahno wuxuu inoo soo dhigayaa bar chart-ka marka labadan bar chart waa isku mid methods-ka isticmaalooyin baa kala duwan method saddexaad oo isticmaali kartaa waxa weeye waa inaad tagto analyze descriptive statistics kadib aad frequencies doorato kadibna aad focus-kan keento kan hore inuu soo aragnay halka soo wareeji variable-ka doonayna inuu ku muujinaa wuxuu stress on job ahaa so under this here hadda frequency table ma baahna frequency table-ka waa inaynu ka qaadnaa okay nahno under the charts kan ku soo dhufanaya charts-ka marka soo dhufato wuxuu ku soo saarayaa dialog box-ka marka bar chart-ka dooro bar chart-ka marka doorto halkan soo chart value ku kala percentage-ka doonaysa isticmaasho mise frequencies-ka kuwii horeba frequencies-ka inuu isticmaalna frequencies-ka aynaahno marka continue aynu niraahno kadibna waxaanu ku dhufanaynaa okay marka aad ku dhufato
halkan isna bar chart ku soo dhigay eega saddexdanba waa saddex bar chart oo aynu ku muujinay the same variable aynu ku muujinay marka saddexda method baad isticmaali kartaa haddaad doonayso inaad dataada ku muujiso bar chart haddaad ku muujiso hadda waxaynu eegi doonaa sidaynu bar chartkan editing ugu samayn karnaa so for example mid kamid aynu soo qaadano saddexdan waa isku mid ah kan aynu editing ku samayno so editing ugu samayso for example double click si marka double click so wuxuu ku soo saarayaa chart editorka kan ay ku qoran tahay so colorka aynu kan ka bedelno so double click si bariska kadibna wuxuu ku soo dhigayaa properties kan waxa doorataa fill and border bariska waxaan doonaynaa bariska colorkoodu waa this one marka aynu colorkan ka bedelo halkan ku dulufo so for example aynu colorkooda si kan ka dhigno borderskan ku wareegsan waa madow aynu arkaynaa so halkoona aynu ka dhigno let me say for example this color aan ka dhigo kadibna okay de apply de kadibna close de so bariskani colorka qaabkaas uga bedelay backgroundka si aynu cadaan uga dhigno backgroundka double click si backgroundkeena waa kan colorkiisu white aan ka dhigo okay borderska iyaguna waa black borderska ku wareegsan backgroundkiisuna white aan ka dhigo kadibna okay baan leeyahay so waa kan qaabkaas uu soo dhigay here chartkaaga title hadda doonayso inaad ku darto simple adigoo chart editorkaaga jooga waxaad dooranaysaa this boxka yar ay ku qortay insert a title so marka titleka qaabkaas kugu soo dhigaya kadibna waxaan leenahay so for example maxaanu ka dhignaa stress on so for example stress on job aynu ka dhigno chartkaagan waxaan samayn karnaa more editing aynu ku samayno tusaale ahaan oo kale chartkeenan aynu naahno okay halkan oo kale halkan waxaa noogu qoran counties marka frequencies aan dhigto isagu double click si double click marka siiso halkan frequency counties ay ku qoran tahay iska masax kadibna aynu u bixino for example frequency aynu naahno ama frequencies ba dhexda doonto chartkeenan halkan y axis incrementku ama intervalku qaadanaya waa 0 to 10 10 to 20 20 to 30 so si aan haddaan incrementkan aynu doonayno yareyno tusaale ahaan 5 ka dhigno double click baan siinaya scale baan dooranaya halkan wuxuu noo dhigayaa minimumku waa 0 waa bartu ka bilaabmayo maximumku waa 30 waa halkaas uu ku dhamaanayo incrementka uu boodaya waxa weeye waa 10 marka halkaas un baan 5 ka dhigaya okay origin ka bilaabmayana waxa weeye waa 0 siisa ha ahaado okay baan ku dhufanaya waxa marka incrementkii wuxuu boodaya maxay 55 buu boodaya farta si aynu kala waaweynayno for example double click baan siinaya marka double click siiso waxaanu ka dooranaynaa okay text style kan ka dooranayna farta waad bedeli kartaa nooca doontaad ka dhigi kartaa hadda waa 8 aan 12 ka dhigo kadibna okay baan leeyahay walwa hagaag maxaa kale oo samayn karnaa tusaale ahaan oo kale bariskeenan oo kale marka aynu ascending ka dhigno ama descending oo kale aynu ka dhigno soo double click baan siinaya bariska double click marka bariska siiso waxaad ka sii dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay propertieskaas markaa ku soo baxay marka categorieska ka dooro under the categories halkan waxa ku qoran sort by value ba markaa ku dooran soo waxaan leenahay sort by statistic marka directionku waxa weeye ma ascending ba mise waa descending so for example aan descending ka dhigo kadibna okay de kadibna close de so okay descending kaas aynu ka dhigno similarly the same thing waxa kala samayn kartaa inaad barkaagan aad bedeli karto okay or for example 3D oo kale kaad ka dhigi karto shayna aad u samayn karto si 3D uga dhigno for example double click si okay marka double click siiso waxaan dooranaynaa depth and angle properties ka ku soo baxay depth and angle ka dooro hada flat kaas ay noo dooran so for example 3D baynu ka dhigi karnaa 3D si aad uga dhigto marka 3D ka tick saarto ama shayna ku samee ama 3D ka dhig midka doonto dooro apply baan leeyahay marka close baan leeyahay so waa kan qaabkan inoo noqdo 3D inoo noqdo waxa colorkan inuu ka bedelo double click si backgroundka inuu white ka dhigno borderkan inuu white ka dhigno okay this is one maxaan ka dhignay 3D baynu ka dhignay haddii doonayno inuu labelska data labelska ku dul doorno laba qaab baad samayn kartaa ku dul dhufo markuu active ku noqdo waxaan dooraynaa halkan ay ku qoran tahay show data labels so daatada qaabkaas marka uu wada dulkeenaya dhamaantii marka eega labelskeenu centerka hadda yaalaan hadda doonayso inaad xagga sare dhigto tusaale ahaan ama xagga hoose xagga sare oo kale tusaale hadda doonayno labelska double click si wax ku soo baxay propertieska waxaad ka dooranaysaa markuu propertieskaas ku soo baxo waxaad ka dooranaysaa halka qoran tahay data value labels so under the data value labels halkan waxa ku qoran label position marka waxaan dooranaynaa custom kadibna halkan wuxuu leeyahay waa above the center xagga sare ka dhig centerka xaggiisa sare dhig waan tick baan saaraya kaasan ku dhufanaya kadibna apply baan leeyahay kadibna close baan leeyahay so chartkayni qaabkaas inuu editing ugu sameeynay so hadhow toole dabadeedna waxaan sameeynaa dad doon si aad weergeyso kan iska xidhaata editorka waa kan chartkaaga simple waxaad sameynaysaa un copy
kadibna weerkaad tegaysaa kadibna paste baad ku samaynaysaa marka qaabkaasaad usoo ugu muujin kartaa daatadaad haysato ama variableska aad haysato bar chart iyo editingkana aad doonayso editiyada kala duwan ayaad samayn kartaa